abreeshin waaye 3 milyan keen hadii kala aheen na dhaafayna la kortaagnaana 3 jeer aan deen iyo daaq iyo wax muslim isku wulkay daray magaalada qaaran aan ku geeyay qof caas waa wadnaha waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay dhashay ka xanuunsan tahay muddo 3 sano ah ruux dhinta waa laga samraa laakiin gabadha khayrkeeda galaaska foonfo uu gudbay xanuunka gabadheeda ayaa wax looga qaban waayay gudaha xiriyaha waxayna u baahan tahay qalliin sida ay sheegtay hooyadeed waxaana ku baxay lacag dhan 3 milyan oo shilinka dalka una dhiganta 30 kun oo dollar taas oo aysan awoodin waalidkeeda gabadhan 3 sanadka 3aad ay jiiftaa 14 sano ayadoo ahaa lagu dhacay haddana 16 jir waayay sanadka 14aad iyo hadda oo 16 ay jirto 3 sano ay ga jiiftaa wixii ehel ahaa iyo wixii maxay ahayd ana xoolo aan haysteen waa lagu daba dhameeyay isbitaaladan u qaaday Nairobi aan u qaaday Nairobi 3 jeer aan geeyay kaniya la soo siinayay waxa la lahayd markii dambe gabadhan daawo maama kaniin ma ahay qalitaan waaye ama 3 milyan oo lacag keen ama nala kor dhaafa nagu soo celin mar walba nagu soo celisay ana xoolo uma hay 3 milyan aan sheegay 100 kun uma hay islaanka umada Nabi Maxamed aan u soo bandhigay waxaan iga codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed diin ila ma dhalanin gabadha aabaheed waxaan u sii 4 sano sariir saarna anigana qof waxaan ahay dumar oo ilmo u xamaasho gabadhaana meel walba aan la maray way igu cuslaatay xanuunkeeda Soomaalida islaanka waxaan u soo bandhigay in gabadha wax la yeelo qabto muhubba maxamed taqal hooyada gabadhan xanuunsan ayaa ilmaysay markay ka sheekeynaysay maralka gabadha ay dhashay walaalayaal ruux dhinta waa laga samraa laakiin gabadha khayrkeeda galaaska foonfo uu gudbay ayadana iyadoo galaaska la xaday iga soo dhaqday ka hadda waxaan barar waayo way baratay caloosheeda waxaan barar waayo waxay qaadanaysa malahan markay nooleen waxaan barar waayo lafalafay aheyd markay qof dhintayna aheyn qof noolna aheyn ayaan islaanka u soo bandhigay waxaan iga codsanayaa dadka muslimiinta walaalayaal waxaan iga codsanayaa inay islaanka ummadda Nabi Maxamed ninkii muuqayga fiirsanayo islaanku inta ashahaadato gabadhaan dhakhtar inaan geeyo oo ila geesaan intaasaan soo bandhigay waa beer wax dhalay waxaana uur ku taala iyo murugku ah xanuunka gabadheed oo aysan dhaqaale u haynin ummadda Soomaaliyeed ayayna ka codsatay ayaan go'aansaday inaan muslimiinta u bandhigo wixii islaanka uu ii heli karo gabadhaas 3 milyan abreeshin waaye la idhahay 3 milyan waaye wadnaha laga hayaa wadnaha duleelo magaalada oo dhan deenaan ka qaaday Soomaali waxay dhahdaa bugta badan iyo bariya badan waa la isku lacaa hadii maanta rag ila dhalan lahaayeen adduunka ee meel ka joogi lahaayeen kolley wax waa lagala qaban lahaa aabaheedna waa bukaan nin xanuunsan weeyo nin aan waxba kale ogeyn waaye 4 sano sariir saarna anna ilmihii biilkoodii waan gabay ilmihayga bishaan soonka dadba afuriyay hadeer waxay qaadan malaho intii 20 soonka ka dambeysay waxba ma qaadanin islaanka waxaan ka codsan oo u soo bandhigay inuu gabadhan isbitaal ila geesaan awlaad ilaahay niyo caafiyo maxamed baarud xuseen warbaahinta istaa dadab